Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu kulanti waxaanu wanaagsan da wadayaal ku soo dhawaada channelka Qays iyo Rahma wa walaalkeen Qays wow Asia shaah ku soo dhawaada hadhow waxaad oran doontin jalmadu shaah ku cabaya jalmad ma ahan waa koob waa subax ahad ah bisha September 19 sanadka 2022 maanta waxaan idin hayaa arimo aad iyo aad u fara badan muqaalkan ugu horeeyo waxaad maqli doontin ama waxaan ka hadli doonaa arrimaha wiilka beer qodotada ahaa ama xoolo dhaqatada ahaa oo gabdhaha isku keenay oo runtii baryaan baraha bulshada si weyn loo hadalhayay kadibna muuqaal kale ayaad heli doontin insha allahu tacaala oo ku saabsan qoys soomaaliyeed oo ku nool dalka Canada oo la sheegay in ilmaha laga qaatay ama caruurta waxaan u malaynayaa 4-5 caruur ayay haystaan allahu barakeeye oo la sheegay caruurtaasi oo dhan in laga wada qaatay insha allahu tacaala arintaasina xaqiiqadeeda ayaad maqli doontiin sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago update ku saabsan arrimaha maama safiyo ama xabsiga maama safiyo haddaba haddii aan u gudagalo ama aan ugu hormaro arrinta ku saabsan wiil soomaaliyeed ku nool dalka Sweden isla mar ahaantiina uu ahaa xoolo dhaqato sheegay inuu raadinayo gabar soomaaliyeed uu aroosi lahaa ama xoolahaasi la dhaqaaleyn laheyd ayaan runtii xaqiiqadiisa idinla wadaagi doonaa arrimaha wiilkaasi siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay muuqaaladaasi waan arkay laakiin kama soo hadlin sababta aan uga soo hadli waayey waxaan arkay wiilka inuu yahay wiil soomaaliyeed oo fikrad la imaaday fikrad gadmi doonto ama shacabka ka gadmi doonto inay tahay markaan ogaaday ayaan isiri waxbaha ka hadlin ha u socoto hooshiisa ha wato kadib asaga ayaa sheegi doona ujeedadiisa iyo wuxuu sameynayo iyo meeshay ku dambeyn doonto waa la wada ogaan doona ayaan isleeyahay wiilka waa wiil youtuber ah awalba youtube ayuu wax soo gelgelin jiray baranka iyo arrimo noocaasi ayuu soo gelgelin jiray iyo riwaayado gaagaaban ama short films hase ahaatee channelkiisa ma ahayn channel saas u popular ah ama caan oo dadka aad u daawadaan hadda fikrad cusub ayuu la imaaday waxay noqotay fikrad ka gadmeyso shacabka si weyn u daawanayaan muuqaaladiisa si xawli ayaa loo daawanayaa waxaan u maleynayaa markuu barnaamijkan bilaabay inuu heysto 40,000 meelahaas inuu heysto maantana laba jabbaar ayuu marayaa waxaasi oo dhan waxaa keenay fikrad cusub uu la imaaday maaragta ayaa keentay fikraddu waxay rabtaa ahaato ma oranayo waa fikrad wanaagsan ama waa wax wanaagsan oo dhinac walba haddii laga eego wanaagsan ma oran karo hase ahaatee qofka haduu wax la imaado ama fikrad la imaado waa in lagu taageeraa xumaan hadday ku jirtana laga qabtaa fikraddaada waan soo dhoweynayaa laakiin waxaas iyo waxaas ayaad ku xun tahay in la yiraahdo waa wax bannaan sidaa darteed ayaa murka ka hadli waayey waxaan isiri bal sabab ha u noqonin ama dadka shaki intaad gelisay yaa dib loo guranin iskaga aamus sheekadii baraha bulshada ayay gashay dad run sheegayo iyo dad been sheegayaba ay ka hadlayaan waxaan isiri bal aragtidaada ka dhiibo oo maaragtay waxa ku muuqda iyo waxa xaqiiqa oo meesha yaalla shacabka la wadaagayaan islahaa xaqiiqada wiilkan haddii aan u gudagalo aniga shaqsiyo aqoon isuma lihin qofku mar hadduu baraha bulshada ku jiro noloshiisa private ma aha waa public mar hore ayuu soo sheegay intuu beeraha bilaabin intuu maaragtay arrimaha barnaamijkan intuu galin ka hor ayuu sheegay noloshiisa iyo waxay ku salaysan tahay iyo wax walba mar hore ayuu sheegay oo barnaanka soo dhigay inkastoo barnaamijka beeraha markuu bilaabay muuqaaladaasi qaarkood barafad geliyay ama qaarkood tirtiray hase ahaatee waa la wada arkay waana la wada hayaa nolosha wiilkani oo dhabta ah ma aha nolosha aad aragteen waxaan ay sameynayaan waa riwaayad waa jilitaan barnaamijyo fara badan ayaa jira oo noocaasi oo yurubta iyo ameerika iyo kanadaba laga sameeyo nin singalnimo ku weynaaday oo xoolo dhaqato noqday oo kadibna xaas raadinayo showo fara badan ayaa jira oo noocaasi fikradda showowgaas ayuu ka qaatay waa normal waddankan wax walba waa la isku daydaa wax wanaagsan iyo wax xunba waa la isku daydaa asaga wuxuu la imaaday fikradda beeraha qaabku u keeni lahaa xoolaha qaabku u heli lahaa dumarka qaabku u keeni lahaa meesha xoolaha ay ku nool yihiin fikradahaasi oo dhan ayuu la yimid xaqiiqada jirto beerta xoolaha asaga ma lahan xoolahaasi asaga ma lahan xataa hal kuma lahan arrintaasi waxaa sheegay dadka la nool oo Sweden ku nool ayaa sheegay waa wiil iska caadi oo shaqaysto oo deggan apartment deggan oo xaas leh
wuxuu guursaday wiilkan muddo hadda laga soo wareegay 6 sano ka hor ayuu aroosay gabadha xaaskiisa ma rabo inaan idinla wadaago magaceeda laakiin sawirka ayaad halkan ka arki kartiin xilligu aroosay asaga laftirkiis hadda wajigiisa fiirisid muddo ayaa ka soo wareegtay gabadhana waa taad u jeediin waa gabar yar maasha allah walaa laba si xalaal isu qabto ilmihiis intaas uu ilmuhu leeyahay inaan u gudagalo ma rabo waxaan rabaa inaan ku ekaado keliya dadka qaangaarka ah sidoo kale waxaa la sheegay inuu apartment degan yahay oo maaragtay qof iska shaqaysto uu yahay hal arrin ayaa la isku haystaa arrintaasi oo ah dadka qaarkood waxay sheegeen beertaasi xoolaha inuu ka shaqeeyo shaqaale ka yahay muddo dheer ka shaqeeyey kadibna meesha uu maaragtay mas-uul ka yahay oo lagu aaminay oo wax walba ka qaban karo dadka qaarna waxay sheegayaan inuu ijaartay ama kira ay tahay beerahaasi mar walba uu muuqaal ka duubo ama aado filin ka duubo miraha soo guro ama videoyaashaasi yaryar uu soo gelinayo markuu duubaayo lacag ayuu bixinayo ayaa la yiri labadaba macquul way noqon kartaa midda koowaad xoolo dhaqatada waddamadan galbeedka ku nool beerahooda waa la ijaartaa filimaanta marka la dhigo oo kaleeto haddii aad daawatay filimaanta kaboy oo kale dadkaasi faraska koraayo xoolo ceersanayo xarig xoolo ku ceersanayo kadib xoolo qabanayo xoolo fara badan didinayo xoolahaasi faraskaasi waxaasoo dhan kira waayo dad ayaa iskaleh kilibkaasi yar marka laga duubanayo ayaa laga kireystaa ma aha wax dadka filimaanta jila soo gateen oo hadhowna la iibinayo ma ahan dhinaca kale haddii aan fiirino wuu ka shaqeeya ayaa la yiri hadduu ka shaqeeyana qofku hadduu qof wanaagsan yahay oo dadka iskaleh cariir wanaagsan ka dhexeeyo wuu imaan karaa filimaan wuu ka duuban karaa asagoo markaasi loo baneenayo cidna meesha lagu arkeynin asaga iyo xoolihiisa keliya ee muuqaalku qabanayo si kastaba ha ahaatee waxaa xaqiiqa ah boqolkiiba boqol la ogaaday ama lasoo xaqiijiyey inay filin tahay oosan ahayn waxa dhab ah ama noloshiisa dhabta ah aysan ahayn nolosha wiilka haddii aan intaas uga gudbo gabdhaha uu isu keenay shanta gabdhood oo goobtaasi ama muuqaalkaasi ka dhex muuqday gabdhahaasina qaarkood waxay sheegeen waddamo kale inay ka imaadeen ama magaalooyin kale waxaa xaqiiqa oo la sheegay gabdhahaasi inay yihiin asxaabtiisa gabdhaha ays yaqaaniin ama si fiican isku yaqaaniin xabad ka imaada dibadda ma jirto kanada iska dhaafee sweden meel ka baxsan oo 40 kilomiitar ka badan loo soconayo gabar ka imaada kuma jirto kulligood waa deris ama waa dad aad iyo aada isu dhow oo asxaab ah oo filin uun inay isla jilaan heshiisku ah haddaba xaqiiqadu waa taasa waxaa la yiri gaalka dil gartiisa sii waxaan rabno aan ka sheegno wiilkaasi wuxuu rabaa ha sameeyo waxyaalo badan oo lagu ammaani karo ayaa ku jiro filinkaasi ama showgaasi waxaa ka mid ah dhallinyaradani intooda badan waxay u muuqdaan ama markaad dhageysatid luqadooda inay yihiin dhallinyaro qurbaha ku koray ama qurbaha ku dhashtay hase ahaatee intay hadlayaan oo dhan haddii aad wada dhageysato af soomaali keliya ayay ku hadlayaan ayagoo luqad kale ku qasin ama ku darin taasi waan ku ammaanayaa waxay u muuqataa barnaamij laga soo shaqeeyey oo la isku og yahay in af soomaali keliya lagu hadlo oo aan wax kale lagu darin gabdhaha qaarkood ayaa jiro af soomaaligu ku adag yahay hase ahaatee saasay tahay wax walba ay ku hadleyso af soomaali keliya ay ku hadleysaa luqad kale kuma darin inta aniga aan dhageystay midda xigta way wanaagsanaan lahayd in gabdhahaasi kulligood xijaab soo xirtaan ama xijaab ay wada qabi lahaayeen aad iyo aad bay qurux badnaan lahayd maadaama waxaan ay jilitaan ay tahay haddii xataa hore aad u xiran jirin xijaabka inaad xirato ayaa fiicnaan lahayd inay gabdhaha xijaab xirtaan oo yaro is asturaan ayaa wanaagsanaan lahayd dadka ka shaki qabo ama ku wareeray ama baraha bulshada qof walba noocu rabo uga hadlo waxaan rajaynayaa inaan yaro idiin ifiyey ama meelaha mugdiga idinka jiro yaro idiin ifiyey ayaa rajaynaya haddii ay jiraan wax su-aal ah qaybta aragtida shacabka noogu soo qora wax walbo aan ka ogahay waan idiinka soo jawaabi doonaa waxaan ogeyna baaritaan ayaan ku samayn doonaa insha allahu tacaala xaqiiqada ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu ilaahay yiraahdo aad iyo aad baad mahadsantiin walaalayaal muuqaalkaasi kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynaya fadlan haddaad ku cusubtaa channelka qaysi raxmaa subscribe taabo gambaleelkana furo si aad u hesho notification tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal waa walaalkan qaysi oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajaynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu gacanta waa midigtayda mar walboon shaaha cabo dad badan ayaa oranaya midig ku cab midigtayda waa tan bidixdayda waa tan tan aan saacad ku xirto midig saacad kuma xirto.
تن بدعدي دواي مدك تيدن وهتن